شركات دي بي والما مشمرسة مقالة بربرا يوحي وحكا بدل كو سمايسي لعقد تعريفة دي كقادة جرتي جنع ستادة كلا دوني رير سومالي لان اسلامر كاسينا وحكا لسو دي كد مقالة بربرا وحنية رنتاسي سبب تي إن شقة جوجين سمايان جنع ستادة كلا سو دي جرتي لابتو تاسو كو هدين تعريفة داسي سيدو كلا تجنع ستادة كلا دوني رير سومالي لان يلابها كلا سو دي كد مقالة بربرا ايو وحي عبشة بلارين كموجينا رنتاسي يدون قادي حكومة Somaliland. مغبايا عالمي غاي ستار تيفاية وحكوي دي تدوينها كلا دوينة كنو المقالة دبرو عارين تاسي وحاني تدوينها سيسي وينو داليلان كردين تتعريفة داسي إيقونا تدوينها نتلمامي إن مركز تو شركة دي بيولا وحكو كرديسة غانا عستادا أي كاقوان تهيدت كدن يرتاية شعب كاهي تدوينها نايا فريمة كلا دوين او دري حكومة دا سوماليلان وحاني جيداه دين أريكا دي بيول ee laga soo sheegay qeylada ka dhacday magaalada Berbera ee loo leeyay loo xaqsoor dadkii meesha raay u dhashay bacimsariga iyo shirkad ajnabiga oo markii horeba meesha fuuqsatay maanta haddana rayigi ay waxay doontaa inay wax ku casuurto oo ummadii xaq u lahayd laga duujiyo xaqeedii waxaan u aragnaa haddana dadweynaha sharci darro sababtoo ah dhibi wal markii hore ayna soo gashay ayaabay sharci darro inagu soo gashay wixii ayna la gashayna wuxuu noqday wax been ah ilaa imika wax dhigmad kale ma hayo dikeedeenii bay haysataa airportkii bay qabsatay intaa marka xasilisay haddana maanta waxay ku dartay ummadii masaakiinta ay waxeedii cunto oo waxay doonto ku casuurto dawladda waxa loo arkaa waa xaq darro markii hore sawirta wax inaga inaga go'an dawladdi aanu sahayn masaakiinta way casuurta way sii tuulaysaa mooyaane iyadoo inba kor inoogu sii qaadaysa ciddii loo baahnayd inay waxaan hoos u dhigto iyo qoladii mashruucan wadatayba iyagu u heshiiyay ummadan si ay kor ugu sii qaadaan meesha waxa ka baxay dawladdii loo baahnaa inay waxaan xakamayso masaakiinta in laxdo dawladda iminka dhaaxan laynu koriyay waa wax ka go'an masaakiintan iyo ummadan meesha ku dhaqan dalaan ictiraaf lahayn waa duyada aqoonsi ku lahayn oo ictiraafkiisu ganacsiga yar u dhaqdhaqaaqay yahay oo markii xoolii laga joojiyay haddana intii ay bariiska korba loo roro ee laga joojiyay oo maanta dhib weyn loo xilay waa maqlaysan waxa hal xaaraan dirig xalaal ma dhasho marka hore ay ku timid dhibeel waddanka waxay ku timid waa xaaraan waayo waxa shay soo rasmi ah oo caalamku galay oo lala galay ma jirto waa ogeydana kalfadhigii baarlamaanka waxay nu xurbaa la keenay nu xurnaa heshiiska rasmiga ma ahayn maantana kuwa meesha jooga waxay wakiil u noqdeen halkii dadkooda wakiil u noqon lahaayeen waxay wakiil u noqdeen dhibi weel dadka waxa leenahay aayahooda ka tashadaan ummaddii ishii kali ahayd berbera iyo dekedii kali ahayd ee ummaddu waxba soo degi lahaayeen ee dadku ganacsadu ay dadku noolaa ayaa maantana cunna qabatay la saaray dadkii abaari ku dhacday oo biyalaana hayso oo dan yaraan halkaa taagan tahay maanta haddana dhaqaale kale lagu sii kordhiyo ubadka wax baranay maxay wax ku baranayaan xaggay u socdaan waxaan leeyahay muuse bixi arrintaa maanta uu galay isagiyo wasiirkiisu waa mid xaaraana markaa waxaan leenahay dowladda dee ha naga dayso nimankan dhiibi walay imaaraadka aan weligood arag habeenna gaajo ku seexan dowladdu sidii hore gacanta ha ugu qabato maciishadana hoos ha u dhigto cashuurtana dan yartaa ka jabiso waxaan leeyahay dowladda waxaan u sheegayaa iyo ganacsatada waxaan u sheegayaa dhiibi wari waxaa dadka shacabka la soo galaysa wax khuseeya maaha waa wax dadku waa dan yar weeyaan waa inay dowladda hoos ugu eegtaa ganacsatadana waxaan leeyahay tani walabaa ku xisaabtamin si aad sanad gudaheed aad limitr ugu noqon lahayd ama taajir ku noqon lahayde shacabku waa shacabkaagii dadku waa dadkaagii lacagtan iyo waxaan aad wax kaga imaysaa waa inay waxaadnaad wax kaga soo noqdaan iyaguna ay wax wax ku ibsan karaan noqdaan dowladdana waxaan soo jeedinaa leeyahay kala dhexgala shacabka iyo ganacsatada cashuurta ganacsatada lagu kordhiyayna waa xaq darro bd wall nama xukuntay somaliland ha joojiso cashuurta deelqaabka ay leedahay db wall maxaan oo keenay db wall ma meeshay nala leedahay ma waddankay nala leedahay sidee weeye arrinku ina bixi maasha ma isagaa loo doortay mise b wall baa loo doortay hadduu isaga loo doortayna ha ka jawaabo haddii b wall loo doortayna ha ka jawaabo dadweynaha soo tuban ee dal kale ee dad kale ee dhiigga loo shubay inuu isagu ka mas-uul yahay ha sheego haddii b wall ka yana ha sheego dadweynuhuna ha dhegaysto ka waxaan leenahay dalka wax ku qabato maya mushtirkana dowladdu gacanta bibilahayna ka baxdaba waayo waxaa laga jaraya dadkiina dan yartaa ayaa laga jaraya ka goosan gaxsatadi marka meesha dan yarta unbaa ku baaba'aysa ee ahay lacagta inay kordhisay ee ganacsatadu wax kula soo degaysay lacagta dii ay jirto la kordhiyay sideed kun baa laga dhigay horta laguma kordhin ganacsatada laakiin waxaa lagu kordhiyay ay ka go'an tahay dadkeena wax laga iibinayo suuqa jooga ganacsatadu iyada oo 7 kun laga qaadi jiray bay innaga 12 naga qaadi jiray maanta 8 iyo 9 sheegayana 15 iyo 13 baa laga qaadaya وخالد بكيلي وركم مقبايه على ميجا ستار تي في برعو